madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xabaalo ku yaalla duleedka koonfur galbeed ee caasimadda Hargeysa kaga qayb galay aaswadareed loo sameeyey qoyskii ku geeriyooday caasimadda Hargeysa kadib markii uu ku soo dumay guri qadiimiya oo ay jaar la ahaayeen qoyskaas oo ka koobnaa aabbo marxuum Faysal Aadan Cabdi Diiriye iyo xaaskiisa marxuumad Hinda Aw Axmed oo xaamilo ahayd iyo laba caruur oo ay dhaleen qoyskaas oo uu ka hadhay hal wiil oo guriga ka maqnaa. Jinaasada marxuumiintan waxaa kale oo goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah golaha wasiirada, siyaasiyiin, maayirka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, xildhibaano iyo dadweynaha caasimadda ku dhaqan qaybo ka mid ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabiga Soomaaliland ka tacsiyeeyay geerida naxdinta lahayd ee qoyskan ku timi. Runtii waa arrin naxdin leh, waa gaari culus, qoys dhan oo hurda oo masiiba ku habsatay oon cid qofna ka baxin. Waa se Ilaahay qadarkii, waa waxyaalaha lagu cibro qaato. Ilaahay qoyska dhammaantood ha naxariisto. Caruurta ayaa waalidkoodba, naxariistana Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay sida firdowsaha gahay qoyskii iyo reerkii ay ka baxeen oo aabahoodiina ag joogo wiilka aabihii ninka carurta reer aabihii ama ugoodu joogo odayda ah Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa halkoodii cawl khayr qaba tarada intaa la iga marsaacday. Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa yidhi sanaag meesha lala asa surad degma xaafad tuulo ka midna wax ku dhimatay gabadh iyo roob ku dilay iyadana waa ka tacsiinaya qoyskoodii naxariistana Ilaahay waa uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigooda dhaafo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray shacbi weynaha Soomaaliland. Dadka aan aad iyo aad u farayaa in ay ka fogaadaan meelaha biyo maraanka dadka ay ka sii digtoonaadaan qolada baabuurta wada iyagana mas-uuliyad baan furaynaa. Baabuurkaas markaa imika dhulku dhiiri yahay ama jilicsayahay dadko kale ma aha waxa jira wax la ilaa silito oo baabuurka meel yar buu ka leexan karaa wariye baabuurta dhaadheer reerka badan saaran yahay khatarteedu leeyahay iyo kuwa yaryar dadka baabuurta wadana waxaan leeyahay arintaa halka digtoonaado guud ahaan qaranka Soomaaliland iyo shacabigooda waxaan leeyahay dadku waxay u fajigaan dadka dhibaatooyinka soo gaadhaan ha loo wada gurmado haddii roobku sii jiro dhibaatooyinka baad ha loo wada diyaar garoobo nin xool haya nin xoog haya nin caqli haya dadkaas ku tashado ha iskaashado dhibaatooyinka ka qaybsado. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, diintii ooqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka tacsiyeeyay geerida naxdinta leh ee ku timi qoyskan, waxaana Alle uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo qoyskan geeriyooday. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu iyagana naxariistii jannada ka waraabiyo. Laba waa laba ilmood oo yaryar oo dembiba may lahayn. Qoyska ay ka baxeen hadda halkan inala joogay labadii waalid ee awowga ahaa midna xaaska dhalay midna inanka dhalay inna waxaynu uga baryaynaa gudigood in Ilaahay cawl khayr qalaba ugu bedelo. Qarankoo dhan baa tacsiyadaynaya. Magaalada gudaheeda roobka weli wuu soo socdaa, marka waxa weeye gidaarada in laga fogaado. Dhulka fog dhulka hoose waa in laga baxo. Buuraha dabaylaha iyo laga baqayo duufaanta waa in laga baxo. Dadku waa inay isu gurmadaan. Waanu rajaynayno inay yihiin shahiidiin noqdeen oo Ilaahay subxaana watacaala dembigoodiiba dhaafay maadaama uu guri ku dumay. Alhadmu walqariiq walxarq intuba waxa kusoo arortay inay yihiin shuhada noqonayaan. Marka qoloyinkaas waxaan leenahay Ilaahay dembigooda ka dhaafo una naxariisto. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo qaranka iyo ehelkoodii iyo dadkii muxuu ahaayey ay ka dhasheen nasamiliyo iimaan ka siiyo.